wararka naga soo gaaraya magaalada Godon oo hoos tagta degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguud ayaa sheegaya in dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee ganacsatada ay lacag siiyeen qaar ka mid ah ciidamo gaar oo ammaanka ilaaliya, kuwaas oo iskood isku xilqaamay, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaaladaasi noga soo warrama Axmed Cabdi Faarax. Deegaanka Godon ee hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhowaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxa ay sameysteen ciidamo madani ah kuwa oo gacanta ku haya ammaanka, waxaana dhanka tasiilaadka ka kaaba ganacsato ka soo jeeda deegaanka kuwa oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan oo muddo bilaa ku shaqaynayay mutadawacnimo ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacag ah oo ganacsatada deegaanka ay ugu tala galeen ciidamadan ku howlanaa ammaanka deegaanka. Munaasabad ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay wax garadkii madasha ka soo qayb galay. Mar haddii mushaar aad qaadatiin, mushaarku waa yaraa karaa, waa badnaa karaa, waa dib dhici karaa, waa soo hormari karaa. Intaba dulqaadan filayaa aad u leedihiin, in badana usoo shaqayseen, halkan boorka u soo jiifteen, aad iyo aad ugu rafaadeen, adinkoo danihiin qaaska waxayna aysan jirinin, ajirna waad ka heli doontiin, magac iyo kalsooni walaalnimona waa inay dhexli doontaa, deegaan sara mara iyo dad gudbana waad ahaa doontiin insha Allah. Waxaan soo jeedinaa laba qodob. Labadaas qodob waxay tahay mar haddii aan meesha ay gunno iyo garaam iyo muxuu ahaa mushaar uu soo galo, waxaa laga rabaa meeshaas askari markasta diyaar garowgiisu uu taam yahay. Wixii ilaahay wax la qabta wax u qabsoomaan, ilaahay waxaan ku tala saaranaynaa inaanan baadilna isu keenin, baadilkana iska ilaalinno, dhibka iska ilaalinno, ka dhexdeenna iska ilaalinno, ka daafaha iska ilaalinno, aan dadaalno ayaan ku dadaalaynaa inaan ballantaas u qaadnaan rabnaa ilaahayna u qaadno. Waxaan u mahad celinaynaa arrintan sharafta badan oo xafladdan maanta aan isugu nimid ragga soo suura geliyey oo ku dadaalay oo dhibaato badan iyo maskax badan ku soo beelay ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeene, waa u mahad celinaynaa. Gudoomiyaha deegaanka Godon Cabdikariin Axmed Yuusuf oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey ganacsatada ku dhaqan Muqdisho kuwa oo iyagu deeq lacag ah soo gaarsiiyey ciidamada ku howlan ammaanka deegaanka Godon. Si gaar ah horta nimanka muxuu ahaa jaaliyadaha jooga ama muxuu ahaa gudaha dalkeena jooga intaba oo go'aansaday in ay naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii in ay nagu bixiyaan si uu deegaankaani nabad u noqdo. Waxay naga mudan yihiin inaan muxuu ahaa xilli kasta oo Ilaahay na gaarsiiyo inaan maaragtay nimankaas ammaano amaan u ducayno. Shaqadu maanta meel wanaagsan bay noo maraysaa. Ilaahay weynaa subxaana qaadirkaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego bahda ka soo jeeda jaaliyadan muxuu ahaa deegaankan oo ama gudaha joogta ama dibadda joogta dhammaan waxa weeye waa gebangebo meel wanaagsan oo maanta nal ka qaba karo ama nal ka taageeri karaan maraynaa. Waxaan walaalayaal inaad muxuu ahaa taagulayntiina iyo taageeradiina inaad laba jibaartaan. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.